الله يرسل علي مركود أكو فرح صلى الله عليه وقاب شيء حفيز كذا نحن كسر عندنا شركة هيل بريس طاعاتا وكسر قريب كشيء دوان على ودي بوقت عيل سكايا برع شركة حفيز كذا حوية الهرجيسة برع برانش كمالة أما قريب كمالة لكن تدوينها غير برع معامل واه يا خريستياش غير برع دن هيا نقول نبينا بوقتي وحصوصات شركة هيل بريس كسر قارسينه بندقي على ودي بوقت عيل سكايا ما تلو تلاقي دم هذه marka qorshaygu safarku wuxuu ahaa saddex qaybood qayb kamid ah buugaagta aan soo qaaday oo ahaa 9000 buug 3000 buug kamid waxa lagu talagalay inaan dadweynaha reeb ruuxo ay ka soo qayb galaan carwada aan u siino si bilaash ah qayb kamidana 50% discount aan u sameeyney oo dhowr iyo 40 buug oo mid walba aan 2000 kamid ka sidney intii kale soo hadhay iibka ka soo hadhay marka waxa lagu talagalay qayb kamid ah inaan dadweynaha iibsan karo waayay buugtaas ama soo helay waaye maalinta goobta naga maqnaa inay si free ah uga heli karaan maktabad iyo library magaalada ku yaala oo halka buugta la dhigo marka qoladan maalmaal oo carwadana soo agaasintay baan library-geeda buugtii jacaylaysanayna u dhigno maadaama library-gu guud ahaan magaalada hadda ismiisii noo socdo marka mudan maayid saaka waxaan ku gelinay buugtaas oo kam buugta ka ino taalo kamid aan nuqulada lagu talagalay in library-ga dhigno inaan ku wareejino oo aduguna maktabadii maalmaal oo inagala joogi doomihii aad ku rajso saana dadweyne reeb raal ugu gaarsiiyo in maktab ee buugaagtii heel bareys ay keentay carwada laga heli karo public library-ga qodobka labaad aan u soconay wuxuu ahaa buugaagtan sheekada carureed oo aan u aragno inay faa'iido u yihiin da'yarta ama dhalankeena ku jira dugsiyada hoose in waxbarashadii lagu soo abaabiyo oo ama qaabkan iyo manhajkan hadda aan wax u barano si ka duwan oo loo dhigo waxbarashadii marka buugaagtan waxaan ugu talagalay maayir inaad dugsiyada hoose ee gobolka iyo degmadaba inaynu geyno oo inta iskuulada library-ga lahayn library la dhigo inta kalena si hadba loo qaybin karo ama ardayda ama waalidka ama macallimiinta loogu dhiibi karo ilmihii la gaarsiiyo waa barnaamij kamida barnaamijyada waaweyn ee shirkadda Hill Press wato ahaa taxanaha ilmo oo loogu talagalay dhalinyarada dhallaanka carruurta ee dugsiyada hoose ku jirta in lagu qoodiyo oo akhriskooda iyo ogaalkooda kor loogu qaado sidoo kale waxa jiray buugaagtii hadiyadda ahayd 3000 nuqul ah ayaan ka qaybinay carruurta kugaska baamika u dambeeya oo waxay ahaayeen 10 sheeko sheekaha oo ah taxanaha sheeko gaaban ee turjumid 10 sheeke ahaayeen marka 10kii sheekan si free ah bulshadii dadweynaha ka soo qayb galay oo dadka tamaleen marka mudanama ay hadalka waxaan kaga baxayaa waa ku faraxsanahay soo dhaweyntaada sidaad nolo garatay inaan buugtan reeb ruucaanan dib ugu celinay aan u dhigno oo uga tagno oo ay maktabada uga akhristaan aynu sidaa ugu culaamino aad iyo aad doon kaaga mahadnaqnaa mar labaad iyo mar saddexaad ba adiga iyo kulaha deegaanka iyo bahda maalmaal oo carwadana soo agaasimay runtii library-ga buugta la imi kala dhigay inaan mas'uul ka aho aan rajaynayo dadweynaha ay si fiican uga adeeg doonaan aadiya doomaasanta alle mahadow sugnaatay wax naga soo gabagabowday hawshii carwada baniga buugta ciriska ahayd oo aan ku hawlanay muddooyinkii ugu dambeeyay isbuucii ugu dambeeyayna ka qabsantay burco saaka waxaan halkan u joognaa inaan kala wareegno buug ay shirkadda Hill Press ugu talagashay dadweynaha burco isla markaana ay wakiil uga soo dhigatay ama ay ku wareejisay dawladda hoose oo wakiil yana uga yahay maayarka degmada mudan Cabdi Saaq Xeero isla sidoo kalena uu maayarku u gartay inuu buugtii uu ku sii ciyo ee maalmaha library oo ay bulshadii burco halka ka heli doonto buugta Hill Press marka buugta waan ku doonay waan uga mahadcelinaynaa maayarka iyo shirkadda Hill Press oo labadaba carwada qayb weyn ka ahaa buugtana waxaan ka gudoonay dawladda hoose oo wakiilka yahay maayarku waan uga mahadcelinaynaa ilaahay baa maadeysa ka soo waan soo kan kanin madasha marka labada kalena waxaan u mahadcelinaynaa shirkadda talaada kala duwan ee Hill Press taas oo qayb lixaad ka qaatay bandhigii buugta ciriska oo ka qabsoomay magaalada oo labada cashay la soo dhaafay marka labaad ee kalena waxaan uga mahadcelinaynaa inay karteen shirkadda daabacaadda in buugta ay keenay baaqiga kasoo haray ugu deeqan magaalada Burco iyo akhristayaasha jooga bulshada kala duwan maadaama ay ugu xarun markaas aanay ku lahayn way jireen shirkado badan oo kasoo qayb galay xarun qulay laakiin iyadu waxay galatay inay wixii ay haysay ugu deeqdo maadaama akhriska iyo qoraalka iyo aqoonta la kobcinayay dadweynaha magaalada marka waxay nagu wareejiyeen buugaag intii kasoo hadhay bandhigga ay ku hayeen kuwaas oo ay ugu talagaleen dadweynuhu ay ku akhristaan
maktabadaha magaalada Burco anaguna dowlad hoose ama kan buugta nagu dhajiyeen waxaanu garanay ururkii qaban qaabiyay bandhigga buugta celiska oo la yiraahdo Akadeemiyadda Maalmaal kaasoo leh library u gaar ah oo maktabad dadweyne oo u furan isla markaana ay urur dhalinyaro oo aad u dadaalaya isla markaana u qalbi wanaagsan ay dadkooda si tabaruc ah ugu adeegaan kanaanu anaguna iyaga ku wareejino maktabadda Maalmaal oo aad kaliya dhalinyaradu ay leedahay si bilaash ah loo tago isla markaana ka qayb qaata kobcinta wacyigelinta dhalinyarada iyo aqoonta isla markaana qabtay kalkii saddexaad bandhigga buugta celiska marka anaguna iyagaan u garanay wadika mahadcelinaynaa hilbres buugtaan u wareejiyeen iyo wanaaga aada jeceshayn degmada iyo dadweynaha magaalada Burco anaguna waxaa la sii jeclaan inaan u marino bulshadayda ishaan u marino inaan noqoto maktabadda Maalmaal guduuma oo mahadsantihiin cidii akhrisanaysa buugta kala duwan ee soo saarta shirkadda daabacadda ee hilbresna ha ugu tagaan maktabadda Maalmaal.